howlgal qorsheysan canadana al-shabaab ayaa ciidamada dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tobobaran waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha hoose howlgalkani ayaa waxa uu si gaara uga dhaacay deegaanka mubaaraga ee gobolka shabeelaha hoose iyada oona la sheegay in howlgalkani lagu dilay horjoogo ka tirsanaa al-shabaab waxaa sidoo kale howlgalka ay ku dhaawacmeen horjoogayaal kale sida lagu sheegay warsaxaafadeed kasoo baxay dowlada federaalk soomaaliya horjoogahani lagu magacaabo carab oo ahaa horjooga ku-xigeenkii in maleeshiyaadka al-shabaab ee deegaanka mubaarag ayaa la dilay waxaana sidoo kale howlgalka lagu dhaawacay ilaa iyo toban ruuxo ka tirsan al-shabaab oo ay ku jiraan cismaan daa-uud oo ahaa horjoogihii ugu sarreeyey al-shabaab ee deegaanka mubaaraga iyo horjoogo kale oo lagu magacaabo owmay kaasi oo maleeshiyaadkani u qaabilsanaa dhaqaale ururinta sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda howlgalkani ayaa ahaa mid bartilmaameed ah laguna beegsanaya xarunta ugu weyn ee al-shabaab ay ka uruurinayeen lacagaha xooga ay uga qaataan shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka shabeellaha hoose sida ay ku sheegeen warbixintani goobta uu howlgalka ka dhacay ayaa waxaa xilligaasi ku sugnaa al-shabaab ayna ku haysteen dad shacab a kuwaasi oo qaarkooda ay afduub u haysteen waxaana jiro waxyeelo soo gaartay dadka qaar ee shacabka dowlada federaalk soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto howlgalada ka dhanka al-shabaab ilaa inta deegaanada gobolka shabeellaha hoose laga xoreynayo waxayna sheegtay in howlgalkani uu yimid kagadaal markii ay ogaadeena in bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay dhibaatooyin fara badan kala kulmaan al-shabaab مريان علي نور مارزا سي بي اي تي في مقدشو